Ja, tolk rabe in Frieste, tolk rabe in Frieste, door kaza is goed tegen, en die hebben gaat tegen, en dan is dus ook een rahel, dat is een schepje door om alleen. Kun je denk met daarvoor te wamen, geen om alleen. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qaraabo, wuxuu goor isla ma hadis kale, ilaahay igu soo waafajiyay in meesha halka isku yimid maana ma hadis kale. Talabaad waxaan maadinnaa tolk rabe meeshan maanta isku maade galabtay oo darahooda soo xirxireen oo aniga daraadeed meeshan u maadeen aad igra maatintin taraabo horto waxaan la raadinayaa duuduwa in la gaaro in galana allah wa aclam sideeda madaxtinimada ilaah baa bixiyay intiina maanta meeshan joogta baas kursigan waa ku siinaysa daabiin oo xaq ilaahay la yeelin maa la helaa haddaas ilaahay qoran waa la helaa horta taas dadka beerta waxaan kaloo ku daraa siyaasa waa wax yar waa iska dhammaanay laakiin dhaqanka iyo walaaltinimada madowdiisa dadkeenu waxa iskaga qaldan walaaltinimadii siyaasada iskaga qaldan horta labadan kala saar wax isleebab maaha maxaa yeelay labadan bilood kadib shan sano nin siyaasi ka hadla maba leh waa indhiga inuu shaqeyna kaa salaama oo shaqeyna soma laakiin annaga middaan maaragtay hoosi waxaana dhamayna waxaa kaloo ii labe anaga xisbiga ku taagan waa jubilii meeshaan dagaalku ay ku soo celceliyeen lama kala jahlinidiin laakiin waxaan ii sheegaa tolk raabe inay fariiste tolk raabe inay fariiste duurkaasa iskugu tageen oo lix ragaa taagneen ayaana isku soo raaceen taasay shaqi kuma jira u malayna kulli dhag middaa furanta waa maqasheena u malayna taas horta in daabi midda labaad xisbigan hadda aniga ku jiro kuraada meeshan cidda meeshan hadda fadhida maanta gogu shacabkee maxmuud ninka ay dhisaan inaa kursigan soo gala horta taas horta waa xaqiiq shaqi kuma jiro waxaa kaloo igu dara buulaha hadda meeshan aan joogno dadku waxay ka sheegteen wax la dhaha biilaan ayalka farishi ma jiraana la dhahay waa ka dheeriyo sideeda bani aadamka ilaah un baa deeqa hanti ma deeqa waxaan anigu insha allah hadaan sida iyo calfa kursigaan aan samaynaa dhaqaale dowlad kariix maaha dadu waa qabaay bixiyaan beryaan dadaa masaajida dhis ayalashana waa la qoraa waxaa kaloo ii labe nimiyow dadkan buuradan u badan waa dad ka soo barakacay meel la dhahaa koom buuradan ugu xigtan waxay ka soo guureen meel la dhahaa elwa saas ogtihiin qabaa'ilkaana la degan markay soo guureen meeshii ramo la dhahay oo meeshii elwa laba aragtan oo malaynaya dowladda guryo u dhistay laba boqol iyo konton guryaa ka dhisan magaalada la dhaha ramo ninka arko arka oo malaynaya soo saas ma hal nin oo murini weytaan eh ama madax eh oo ka hadla arrintaasi ani ma arkin laakiin insha allah waan hadday dooratan halka ugu sheegi raadin waxa waaye horta dadkan soo barakacay dadkii raama oo barakacay kama fiicnee guryihi xagga dhisan horta bolokomi oo bulaalo aqa laga dhisan ka bilaabeen horta arrinta su-aal garti ma maxaa yeele waa xaqa inaan helnana waa ku qasban waxyaalaha camal in la doonan rabaa waxaa kaloo ii saddexee anaga ciddaan oo elo waa abeya allah naxariis ka talin jiri waa garana ciddaan adduun dadka ugu jecelin dadka afkooda garana ugu jecelin haddaas ba afkooda ku hadashid ma insha allah waxaan rajaynaynaa iyadoo si nabad iyo heshiis lagu degan yahay aylwaq darafteed inaan degin anigaan allah guryahan wadisin aylwaq kiraan ka qaadana su-aal garti ma guryihi qaraaba ilaa meel badanna waa ku helaan meesha sooma haddaan ku noqono maxadiina ayuu wanaana deganyiin iyadoo heshiis bi dhulkaas waa tegaynaa insha allah hadda koran waa ka dawaaji sanadkan waxaa u malayna magaca maxamed ka fiixan oo la bixiyay ma jira u malayna ana magaciidu allah maxamed xuseen mur maxamed abdikheer mamaabdikheer waa maxamed abdikheer allah maxamed abdi abdiraxmaan allah marka sanadkan waa sanadkii maxamedyaalka soomaali inaan marka sanadkan waaba sanadku ijaabada waaba aqbala u malayna mara ow waxaan ku codsanaa inaas ku raginaysiisaan insha allah uguma khasaari doontin nacasnimo waa meeshayne baashaana doo iyo waxay u baahan tahay maaragtay dadaal eh ilkana wada jira wax ku dhowaane inaas wax ila qabatay inaan rabaa walaalkay maalinaadan waxaas ka dhawaajid shantaan aan soo dhaafna waa shanta maqan warkaan wiliya daba socdaa waa geedka afaraadmaada oo shantaan hadda waa shanta maqan la dhihaya marka insha allah wixii hore horey dhacay waa sixiina qaabtaas waa sixiina gadaal ugu noqon horeo sanamida insha allah taas waxaan leeyay wadaadkii arrintaan soo jeedi midi kala walaalayaal anigu waxaa dardaaraniga eh haddaas ilaahay yiraa insha allah oo muddadaasaas adeegna gaarsiiy inaad codsigiin isiisaan ood kuraay ugu deeqdaan walaalkay bilganahaas ugu deeqdaan maxaa yeelay faa'iidooyin badinaan ku helaynaa insha allah saas adaansada q
qaraabadan oo soo marnay kulli si fiican wanaag iyo xishmadaan kala kulanay. Anaga magacaana hadda watan nuunow maaha, ani magac Cali Sharmaan kaan wataa, waa abkay Cali nin ay soo qaadeen aanay nin hadda oo taradiid iyo gees ka socda miyi wiliishan walaalayn ay ma qaban, yacni damacaanay u jiro unaan ku jiro garta laba reeso iskalama mushid insaallah soomaali saasay tiri. Marka waxaan iga codsanaa afla wanaaj abdul lagaaj karo ay tiri soomaali afkii abdi gibna isku kay dirdiin oo tan codsanaa wiliishaasna horta dadka siyaasiyiintu taaya saaxiibo oo askar oo waa sheekaysanaa dad dhaxdaayna miyaan dadka ma ka dhaafan inaad dadkaana yahay dad rool iyo kibid isku yi ma haasas ma wala sidoo shi wala sheekaysta waxa waa siyaasi waa iska dhamaane ninka wanaasiri gambarkaas halmin wanaasiri oo qoraa ninkii ilaah. Laakiin siyaasada markay dhamaato dhaqan aan loo baahan yahay, walaaltinimadu way soconaysaa. Marka dadkan aan laysa jaafeynin qaraaba lihi dad siyaasi waa wax iska yar barbagaankani waxaan la iska ilaaliyo maslaxadana ha laga taliy. Anagu waxaan rabnaa un helefe heshiis ah iyo horumar, wax kaloo la doonahay ma laha. Dhow aad baa u mahadsantiin, kheyr allahi sii saas ii qaadeen, aad baa ugu mahadsantiin.